aadan iid cabdi iyo muuse iid cabdi waa laba nin oo walaalo ah waxayna ka mid ahaayeen farsiyahanadii ku tartamayay tartanka fardaha ee gamaan oo markii ugu horreysay lagu qabtay somaliland waxayna u kala tartamayeen gobollada maroodjeex iyo gobolka saaxil aadan iyo muuse waxay ku soo barbaareen isku magaalo waxayna ka yimaadeen isku magaalo hase yeeshee waxay u kala tartamayeen gobolka maroodjeex iyo gobolka saaxil aadan iid cabdi waxa uu tartamayay gobolka saaxil halka muuse iid cabdi uu tartamayay gobolka maroodjeex waxayna kala galeen kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad waraysi kooban ayaan la yeeshay kadib markuu tartanku soo idlaaday walaalani aadan iid cabdi walaal dhahdaa ninka kale wana walaalaanu nahay waxaan leeyahay mar haddaan kaalinta labaad galay hambal iyo reer maroodjeexow adi hambalyeelaya meel baan ku qalijiy meel baan waxood waxbarashadeedu ahay degmada daartan kasoo baxnay halkaas ha waxaan leeyahay walaalashayda kalena walaal aad wax usoo barta isagaa iga weyn kale maana wada imaana faraskana degmada daarta ka yimid iminkaan hayn laag taagan ka kalena wuxuu ka yimid magdheera muuse aad baan u fiicanahay anigu si fiican baan u arkaa dabka waxba igama qabo ha ina kulli isku soo hari doona waan ku waday ha marka anigoo degmada dacarta ka yimid gobolka maroodjeex guul guul baan rajaynayaa tadambana guul baan rajaynaya aad ilaa ismaaciil cumar gelna ugu soo ciyaaray jabuuti tartan kana kalaanu galnay ha may aniyo mid kale markaa wax faraskoo la dhaca mooyaane aanu kama dhaco inaan aa guusha qaadaanu axmed siciid xasan axmed shimaali ariel tv hargeysa